warka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in qarax ismiidaamina uu ka dhacay xarunta galmudug ee Galgaduud. Goob joogyaal ayaa u sheegay mustaqbal in qof isku soo xiray walxaha qarxa uu ku hor qarxay maqaayad ku taalla xarunta Inji oo uu ku shaqeeyo madaxa xukuumadda Galmudug. Goob joogyaal ayaa u sheegay mustaqbal in laba qof oo mid ahayd gabar maqaayadda lahayd iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug uu dhaawac fudud ka soo gaaray qaraxaasi. Xildhibaanka ayaa la sheegay in dhaawaciisu uu fudud yahay, waxaana magaciisa lagu sheegay Sheekh Cabdiraxmaan oo baarlamaanka Galmudug ka soo galay dhinaca Ahlu Sunna. Ma jiro khasaare kale uu geystay qarax sida uu mustaqbal u sheegay mid ka mid ah goob joogayaasha ku sugan goobta qaraxa uu ka dhacay. Xildhibaanka iyo gabadha dhaawaca soo gaaray ayaa dhaawacooda waxa uu yahay mid fudud, waxayna laguhooda ku aadeen goobaha caafimaadka ee magaalada Dhuusamareeb. Cabdullaahi Cabdiraage oo ah taliyaha nabadsugidda Galmudug ayaa tagay goobta qaraxa uu ka dhacay. Waxaa kale oo meesha tagay saraakiil ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Saraakiisha ammaanka ayaa hadda kulan degdeg ah ku leh magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, sidoo kale ah xarunta gobolka Galgaduud.